dhalinyarada mootooyinka laba lugaleyda ka shaqeysta ee ku nool xerada qaxooti ee dhadhaab ayaa waxay ka warbixiyeen sida mootooyinkaasi ay uga shaqeystaan. sida warbixintaasi uu xasan kaafi inooga soo diray xerada qaxooti ee dalka kenya ee dhadhaab. xeryaha qaxootiga dhadhaab waxaa ku nool dhalinyaro aad u tir kuwaasoo nolol maalmoodkooda ka soo saaran waxay u arkaan inay dabooli karto baahida reerka ay ku nool yihiin. haddaba xarada dhagaxley waxaanu ka ah wadada mootooyinka kuwa u kala geeyaan xaafadaha magaalada. waxaa ii suurtagashay in aan wax ka ogaado xaaladda ay markaasi ka jirto. marka alxamdulilah rabbil caalamiin horta waxaan shaqada ku wanaagsan ugu qabtaa wata shiini cagma dhiga waxaan rabaa inaan sharaxaadkooda dhiga siiso waxaan kugula kulmay suuqa guud ee xerada qaxootiga dhagaxley dabcan waxaan u sugan tahay goobtaada shaqada bal waxaan sharaxaadkooda dhigasa qaabkaad u shaqeysay sida kastalkaaga aad kuwaxiso maasha allah walaada alxamdulilah marka halkan waa xerada qaxootiga dhagaxley saa u sheegtay halkan waxaan iska wadnaa mooto ama sabiblis loo yaqaano ayaa halkan ku wadnaa normaadka karaysan inkastoo meel ay tahay meel qaxootiga tahay oo aad dad ku fara badan ku laaqa iga soo wacan tan ayagoona inaga soo wacan maalmahay lacagtaas waxaalahay jaama xaaji waxaan ku noolahay harada dhagaxley waa tahay jaamac waxaan rabaa inaad sharaxaad iga siiso bal adigu shaksigaadka aan shaksiga a tahay amaba umadda aan xilka wareyso marka ugu horeysa mootooyinkan waa gadoomi ahay mootooyinka markaan gadoomi u ahayna marka shaqadana waa iska socotaa shaqada caadi waaye laakiin kastoo ayaamahan magaalada waa halkeeda normal iska ah laakiin inkasta normal ay tahay nolol maalmeedkeena waan kusoo dhaasanhayna waa tahay ee gudoomiye waxaan halkan aan kugula kulmay goobta shaqada in badanna aan arkay amaba bikibikiga inta ka shaqeynaysa bal ka gudoomiye ahaan qaabka aad iskula shaqeysaan dhalinyarada aad tihiin baada shaqo wadaaga aad ku midaysan tihiin maadaama aad utahay gudoomiye bal qaabka xiriirkiinu yahay inaad iga shaqeyn jaamaada marka maadaama aan gadoomi u ahay ilmaha marka ilmaha waxa waaye qaar waxay iskayin waa ilmaha iska dhib badan qaarna way fiican yihiin markaad ku dhaakirta bulshada waa la kulmaysaa dhibaato fara badan marka waa isku dayaa dhibaatadaas inaahaydano marka mararka qaar waxay kusoo kuusaarsan waxa la dhahay shilka shilka marka laba unba u kala dhaca marka shilka uu yahay laba mooto marka isku dhacaan waan isku daynaa inaan halino dhacdayn oo mootooyinka xasan cumar xasan kaafi africa cable tv xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya gobolka waqooyi beri